بسم الله الرحمن الرحيم كلانتو وعنو ونكسن داوده هلكن ونحر كورارك وعد كوسو دواتان وعد كوسو سيقدام وربيحون وراتك هديا لو نرالو كان نقضو وحيابات دابات دونتان اننا نديسو قدبين دون نواحا كامل نقون دونا كراس دورو شدو دولو قوقبانو يا مقالة دا مقديش عاسمات دا سمالي يولا شاعيي حقوي وربيحنا يا نذيك كاينا كراس تاسي كنعسيقا مقالة دا بلد ويري حرونتا قوبل كيران مالينتي اللباد يوحران يهي سببتو محيطه warbixin iyo faahfaahin ayaan idin ka siin doonaa daawadayaal saaxiibayaal kursiga hob 106 ee beesha galmaax Yunis oo loo xiray farmaajo saaxiibki waxaan idin haynaa xogo arimaha ku gadaaman saaxiibadaana daawaday iyo ciidamo la kala dhexdhigay maleeshiyaad ku dagaalamay xadka gobolka Galgaduud iyo maamulkaasi dowlad deegaanka Soomaalida Ethiopia xogo iyo warbixin ayaan idin kaga haynaa waan idin kugu soo gudbin doonaa daawadayaal saaxiibayaal qodobada iyo kuwa kale ayaad ku daawan doontaan barnaamij wareedkan haddii aad ku cusubtay ku soo biiro kamid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada sida tooska ugu xiran Leicester Grey aaraahdadii waxay kula tahay ka dhiib adigoo la wadaagaya saaxiibada xogaha dhacdooyinkii warbixinada halkan aan idin kugu soo gudbino daawadayaal saaxiibayaal mar kale waxaan idin leenahay soo dhawaada kulanti wacan oo wanaagsan kuraasta doorashadoodu lagu qabanayo magaalada caasimadda Muqdisho ayaa la shaaciyay guddida maamulka doorashooyinka beelaha banaadiriga ayaa sheegay in maalinta Britaan la qaban doono doorashada kuraasta golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya guddiga ayaa shaaciyay in markaasii guddigaasi xulista 5 kursi ay leeyihiin beelaha banaadiriga iyaga oo sidoo kale shaaciyay jadwalka doorashada 5 kursi ee doorashadu lagu qaban doono magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya 2020 ka bishan oo ku beegan maalinta Jimcaha ayaa sheegay guddigu in magaalada Muqdisho ay ku qaban doonaan doorashada 5 kursi kuwaasi oo kala ah hob 206 hob 206 hob 105 iyo hob 100 waa hob 84 iyo hob 34 kuraastaasi ayaa markaas shaaciyeen guddigaasi iyagoo markaas sheegay in maalinta sabtida ah ay noqon doonto mid markaas la qaban doono doorashada kuraastaasi iminka la sii qorsheeyay si kasta oo xaaladda noqoto doorashada baraadirigu ayaa muddo soo jiitamaysay waxaana tiro dhowr jiraal isku qabsaday sida markaasi loo wajahayo doorashadaasi iyadoo cabashooyin dhowr ay soo gudbiyeen markaasi beelaha banaadiriga oo cabasho xoogin ka muujiyay ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble oo ay ku eedeeyeen in markaasi kuraasta beeshoodu markaasi uu doonayo inuu markaasi waafduubo markaasi xubno kale oo kuraasta qaar ee beelaha banaadiriga uu markaasi afduubto si kasta oo xaaladda noqotoba ganacsiga magaalada Baladweyne ee xarunta gobolka Siiran ayaa maalintii labaad xiran goobaha ganacsiga kala duwan ee magaalada waa Jowhar ay raahdeen ayaa xiran maanta maalintii labaad kadib markii markaasi amar ay ku soo rigeen ururka Al-Shabaab ganacsatada magaalada Jowhar ayaa lagu amray inay xiraan goobahooda ganacsiga ay yimaadaan magaalada Aadan Yabaale oo ahba markaasi goob ay ka taliyaan ururka Al-Shabaab oo ka tirsan gobolka Shabeelaha Dhexe qaar ka mid ah ganacsatada magaalada Jowhar ayaa markaasi la sheegay inay gaareen magaaladaasi Aadan Yabaal kuwaasi oo isna maamulka Hirshabeelle oo qufulo u saaray xarumaha ganacsiga ay lahaayeen ganacsatada aaday markaasi magaaladaasi Aadan Yabaal si ay u fuliyaan amarka Al-Shabaab iyadoo maamulka Hirshabeelle uu qufil ka saartay si markaasi ganacsatada dib adeeg u soo laabtaan loo maxkamadeeyo ma jirto wax waraa ka soo baxay maamulka Hirshabeelle oo ku aadan xaaladda ay ku sugan tahay magaalada Jowhar xarunta dowlad goboleed Hirshabeelle kulsi hore ee Hirshabeelle ayaa ka digtay in Al-Shabaab aan loo aadi karin cidii u yeerta sidoo kale aan loo aadi karin arrimaha ku gadaaman dacwadaha waxaana ay sheegeen cidii arrimahaasi ku dhaqaaqda inay wajihi doonto talaabo ka dhana markaasii maamulka oo ay markaasii maxkamad la tiigsan doonaan xabsina u dhaadhicin doonaan kulsi hore ee Soomaaliyal ayaa la xiray oo xabsiga loo dhaadhiciyo kuwaasi oo markaasi fuliyay awaamir ka soo baxay ururka Al-Shabaab oo ahaa in markaasi ay yimaadaan deegaanka ugu wacan sida ganacsatada markan looga wacay Aadan Yabaal ee gobolkaasi Shabeelaha Dhexe kursiga hob 106 ee beesha Galmaax Yunis ayaa markaasi loo xiray farmaajo nin ay saaxiib yihiin war lagu kalsoon yahay oo uu helayo nuxurka wararka ayaa sheegaya in kursiga beesha Galmaax ay horay ugu fadhiyay Ditoresa Amina Hassan Shibis uu hadda madaxweynaha mudduxleedkiisii dhamaaday ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu xiray Yuusuf Cabdi Cabdulle Yuusuf Jaale oo ay saaxiib yihiin
يوسف جال ayaa horey u soo noqday maareeyaha guud ee hay'adda saadaash iyo duulista hawada Soomaaliya balse xilkaasi laga qaaday markii lagu eedeeyay dib u dhac iyo in markaasii safaradiisa dibadda ay bateen madaxweyne farmaajo ayaa ku qanciyay yuusuf jaale kursiga beesha galmaax maadaama yuusuf jaale uu tirsanayo xumaan ugu timid saaxiibkiis madaxweyne farmaajo oo uu ka mid ahaa xubnihii ugu dhow dhowaa markii uu xilka markaasi qabtay iyo ka horba ololihii doorashadiisa warku wuxuu intaasi ku darayaa in tartanka kursiga hob 106 ee beesha galmaax ay tartankiisu ku jireen xubno uu ka mid yahay xildhibaanka beesha cali cumar ku matala hirshabeelle waa cali cumar ku matala hirshabeelle cabdulaahi cabdi muxuyadiin darbi weyne oo kasoo jeeda beesha mataan cabdulle iyo xubno kale balse markii ay arkeen damaca villa soomaaliya ay ka kuusteen isla markaana aysan wax dhaqaale ah aysan ku bixin doonin doorashada amaba ololaha kursigaasi sida markaasi leeyihiin dadka arrimaha doorashada u dhundulela ee markaasi xogaha aanu ka soo ogaanay in farmaajo ninkaasi uu xiray qorshaha ayaa ahaa in sanadkan kursiga beesha galmaax la siiyo beesha maxamed muuse ama mataan cabdulle ama cabdulla galmaax maadaama ay sanadkii hore qaadatay beesha cali cili cumar wararka ayaa sheegaya in kursigan sanadkan la siin doono beesha maxamed muuse hase ahaatee loo xiro doono qof dumar ah walow wararkaasi uusan ahayn mid la hubo amaba markaasi aanu xaqiijin karayno waxaa horay kursigan ugu fadhiyey mina xasan shibis oo xilligan hami ay markaasi ku tartami markaasi iminkan ay ka mid ahba xubnaha iyana doonayo mar kale inay ku soo tartanto maadaama markaasi la sheegayo in ay doonayso weli inay matasho beesha sida xoga soo baxay ay sheegayaan walow la sheegayeen cabasho dhowr ah oo beeshada dhexdeedaha ay wajahayso si kasta oo xaaladda noqotoba dhacdooyinkaasi ayaa ah kuwa taagan waxaana si weyn markaasi fahad iyo farmaajo iyo ra-iisul wasaare Roble dhammaan xubnaha musharaxiintu qaarkood ay doonayaan ama madax goboleedyadu in markaasi xubno ku dhowdhow ay saaxiibo yihiin markaasi kuraasta qaar ay u xirayaan ciidamo ayaa la kala dhex dhigay maleeshiyaad ku dagaalamay xadka gobollada galgaduud iyo maamulka dowlad deegaanka soomaalida ethiopia ciidamada xoogga gaarka ah ee dowlad deegaanka soomaalida ayaa howlgallo amniga lagu xaqiijinayo ka wada deegaanka haraale ismardhaqa iyo bali dhiig halkaasi oy dhowaan ay ku dagaalameen laba maleeshiya beeleed ciidamada oo maamulka dowlad deegaanka uu markaasi si deg deg ahay ku geeyey deegaanada haraale bali dhiig isgoys ayaa ku guuleystay inay markaasi kala qaadaan maleeshiyaadkii labada beelood ee ishorfadhiyey sidoo kale waxaa dhaqan galay xabba joojintii labada beelood kala saxiibeen oo markaasi odayadu labada beelood iyo xubno ka tirsan galmudug iyo dowlad deegaanka soomaalida ay wada fadhiisteen oo ay markaasi ka mid ahaaba in beeshii xadgudubtaa laga qaado 200 oo neefood dohlaada cutubyo ka tirsan markaasi birgeedka saddexaad ee dowlad deegaanka soomaalida ayaa fariisimo ciidan ka sameystay sidoo kalena howlgallo joogta ka samaysan doona deegaankaasi dhaca koonfurta gobolkaasi qoraxi deegaanada ciidamada la geeyey oo ku yaala xadka gobolka galgaduud uu la wadaago dowlad deegaanka soomaalida ayaa waxaa ku soo laablaabtay colaad beeleedyada waxaana maamulka galmudug uu ku guuleystay inuu ciidamo markaasi kala dhexdhigo dhankiisa iyadoo markaasi horeyto nabadoonnada iyo odayadu ay ka fadhiisteen waxaana ay soo saareen ciqaabyad ciddii xadgudubta lagu ciqaabo taasi oo markaasi beeluhu xadgudubka samayn karaya ama shakhsiyaadka xadgudubka samayn karaya ay tahay mid markaasi aysan ka bixi karaynin cid ku dhiiratan aysan jiri karaynin marka loo fiiriyo odayadu waxay markaasi ay go'aansadeen si loo istaajiyo colaadan soo laalaabatay ee dadyooga badan ee markaasi laysaga dilay dhowaana ka dhacday haraale gobolkaasi galgaduud dowlad deegaanka soomaalida ethiopia xubno ka socday iyo sidoo kale dowladda goboleedka galmudug ayaa markaasi ku dagaalamay waxaana gobolkaasi galgaduud inta badan uu martigeliyey xaalado beeleedyo markaasi inta badan gacmaha isgeliya kuwaasoo dhiig badan ku daata kuwa oo inta badan ka dhasha waxay markaasi ahba kuwa aad markaasi loo xalin karayay iyadoo dadyo badan ay nafta ku waayaan kadib loo istaago oo la xaliyo waxaana inta badan arrimahaasi la sheegaaba in arrimo siyaasadeed ay riixayaan xubno siyaasiyiin inay ka dambeeyaan maadaama inta badan laga aamuso markay markaasi faray markaasi xaalada ay cuslaatay kadibna la dhexgalo halkan waa nuxurkeena baadino.